الصبح استعمالها سكين سر كوكا انتا ايا وجهي ku sameeyaa maalinta aan wajiga asdhahaayo ka yara qaad druft iyo qoraxda ku dhacdan faant so insha allah after i don't say so next skin care so wala wajigeega dhan waxa ka kac wasaqdi saarnay keep healing ka idin sheegay dana best so ibsada idan dhahay wajiga waxa ka jajaba xataa bishmaha si fiican bishmaha ma xuqan bishmaha xataa ku xuqisa dhooda sellerka dhan uu ka rida hadal ma baal aliso dadku ka maarooda xarab keedu keedu waa nabad cib lagu ma xeli karo had rabtaa aaliya tahay maanta wajiga uu nuuray wajiga qamaar madow loo xiro ma uu ekaan marka waxaan iriday qamaarkan u sii xiro ana weysanayuhun baa samaystayaa wax makeup iba marsana haddaa muudismo makeup ii marsaya wax makeuba iba marsan skin carekeega bisba ii marsan waa only skin carekeega ii marsan wax makeup iba marsan peace allah haddaa ay aragtaa dhaafin caashaya haddaa kalar jaala igu aragtay tahay dhaafin haddaa kalar kasta igu aragtay dhaafin what's going on sister peace allah maanta idin wanaagsanaa taqaba wuxuu na yara jiro jaakadeedana iska bismillah toobo ku bilaabeena kan aan ku shubay iyo subag yar ah subagaas iyo toonti hoos ku jidhaa saddexdaas basbaaskan aan ku shubay bishra basbaaskan ma cunto xabada ayada iska leh saddexdaan ani iyo maxamed iyo qofka kale ku sheegayahe محمد كي اكسترا هوت كا وا لغا دايي لبدان لبا قفو بوكسنا عنايو كاسن محمد بس بس يرو خفيفه كان بشرى ان شاء الله بسم الله اكسترا هوت واي فانتاش حبر وخي هدا اسكو دخولاقيا كدنا وا مرينيا وا كاسا وا سو ود جيجلي ما شاء الله تبارك الله صحن كي وكا هذا اللي قلنا يا حقاس دلق بلقو سينا دلق دلق لواتن دقيقة عاشو you understand me after أركينا لك وحا كو ديار سادة بصر شي يو تون توحا عدواتو انت هوسان وا بصل عز مقدا دلع بلا شو بسمين I sees you understand me مو anyway ladies انت سانو استعمال سورو كسو قاد ان شاء الله انت سانو استعمال كلون كسمين اي يسو بقان ماركسان ee halkana ku walaaqay biyaha baastada hadda ii karaayo ilaahay ku xafida baayo hooyo dhan ilaahay xafida lugaha ay xanuunaa ilaahay ka taagana qada ciyaalka uu sameeyna ilaahayna xafida hana garab istaago resultiga insha allah hadda baastadii saarani biyaheedii dhac dilac bilaash kana waa 1 2 3 because yaanyadan karis badan kaagma baahan faan taqali soo waxa ku jira wax walba toonti ay ku jirto noya mid qala soo qaatmiya okay xaqiiq ku arkay tan toonti ay ku jirto wax okay mid toonti ku jirto waa sidii ma anyway intaas ayaa baastan nada ku sameeyayna peace allah haday na ku dara ma rabi laakin way dhacday qos barta gooni ku sheegay ayaan بسم الله وكسو دعي وكسو دعي ما شاء الله تبارك الله بسم الله وحان شعالها لك سكينا ساو يرك الله بحيو هو ازدمي لكن بيو بضنا دلا انكستو كبرف كلاغ سو بحي اي بيا دلان حدنا ما اخان ودقنا برتاي ساسان دها مركان ساسو كلاو كركو غير شاحبه وشخصي هنگو دهينو كشاحبه جعالها يالد كريسنا عيالكنو اي غراعين غراعين غراعين